kulan ballaadhan oo ay isugu yimaadeen ergooyinka kala socday dalalka Soomaaliland, Jabuuti, Soomaaliya, Kilalka Shanaad iyo guud ahaan dalalka Geeska Afrika ee Soomaalidu degto ayaa waxa uu ka qabsoomay habeenkii xalay ahaa Hotel Steak Official ee caasimadda Soomaaliland Hargeysa. Kulankaasi oo uu soo qabanqaabiyay Akadeemiga Dhaqanka iyo Xidigiska ee Oday Kasheeke oo ay xaruntiisu ku taalo caasimadda Hargeysa ayaa lagu gofaynayay kaltirsiga ama tirsi qorxeedka loo yaqaano Somali Calendar. Ugu horreyn waxa kulankaasi ka hadlay daahfuray Cabdinaasir Axmed Ibraahim oo ah madaxa cilmi baarista ee Akadeemiga Dhaqanka iyo Xidigiska ee Oday Kasheeke oo faahfaahin ka bixiyay ujeedada kulankaasi. Anigoo ku hadlaya magacayga Cabdinaasir Axmed Ibraahim, madaxa cilmi baarista ee ururka dhiteynta dhaqanka iyo xidigiska ee Oday Kasheeke, waxaan caawa halkan isugu nimidnay inaanu ku soo dhaweyno ergooyinkii magaalmadaxa Soomaaliland ee Hargeysa soo gaaray maanta iyo shalay ee u yimiday arrinta ah daahfurka iyo dooda Soomaali kalendarka ama tirsi qoraxeedka Soomaalida ee cilmi baarista muddada dheer ay ku waday ururka Oday Kasheeke. Dhammaan martida iyo ergooyinka ka kala yimiday dowlad deegaanadka Soomaalida, Itoobiya, Jabuuti, maxaa nidhaahdaaye Muqdisho, dhammaantood iyo kuwa gobolada ka yimidayba salaan iyo bogaadi baan u dirayaa. Shirweyne hadduu ilaahay yidhaahdo habeen dambu noo furmi doonaa, habeenka ku xigaana dood cilmiyeed bay noqon doontaa aqoonyahanka Soomaaliland ee gudaheeda jooga iyo kuwan ay isku wareystaan oo Soomaali kalendarka laga doodo. Dhinaca kale waxa isaguna ergooyinkiisa ka kalimid dalalka Geeska Afrika shirka kusoo dhaweeyey qoraaga dhaqanyaqaanka ah ee Maqlooshi, kaasi oo uu kusoo dhaweeyey caasimadda Soomaaliland Hargeysa. Dhammaan ergooyinka ka kala socda gobollada iyo kilayada sida Itoobiya, dowladahan kale ee jaarka aynu nahay, oo dhammaan Soomaalida Soomaaliya waxa jirta wax Soomaalinimad weynagooda dhexaysa, wax la kala leeyahay, wax la wada leeyahay wuu jiraa. Soomaali wanaageedi iyo sharafkeedu nabada dhexeen magaca Soomaali way mahadsan yihiin kolaadeen nagala soo qayb galeen shirkan aanu ku falanqaynno kaltirsiga. Waxaan idiin xusuusin lahaa kelmadda la yidhaahdo kalendar waxaynu ku bedelay kaltirsi, waxaan ahay sanadka cusub waxaynu ku bedelay dabshid. Marka kelmadda la yidhaahdo kalendar oo aynaan hore mara afkeenna, laakiin kaltirsiga Soomaalida oo dee xilli badan tahan nimankiina dee meesha isnuga khubarada weliba ay ka mid yihiin dee Ibraahim ninkanka dhiyay oo isagu hore wax ugu qoray. Sultan Nasir Ashuur oo kamid ah madax dhaqameedka Kilalka Shanaad ee Soomaaliya iyo Itoobiya oo isaguna kamid ah ergooyinkii shirkan ka soo qayb galay ayaa isaguna waxa uu yidhi. Magacaygu waa Sultan Nasir Ashuur, ka tirsan ka yimid kanaad ergooyinka ka yimid dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, una yimid anigoo ka tirsan ururka Soomaali Kalandar ee Oday Kasheeke, aasaasayaashiisii kamid ahaa degan xagga Itoobiya. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo xafladdan quruxda badan leh. Arrintan aan ugu isugu nimidna aynu isugu nimidnay ergooyinka kala gedisanaya Jabuuti iyo Soomaaliya iyo dhammaanteen baynu isugu nimid oo wax Soomaali wada leedahay, wax siyaasadeed maa wax dhaqan weeyaan. Arrinta dhaqanaha wada leenahayna meel kasto cid kastoo afka Soomaaliya ku hadasha macna waa waxay wada leedahay. Xubnaha kale ee ergooyinka ah ee isaga kala yimid dalalka Geeska Afrika ayaa waxay iyaguna sheegeen in aad iyo aad ugu faraxsan yihiin kulankan lagu qorfeynayo kaltirsiga oo ah dhaqan la wada leeyahay, kuwaasi oo midmid u dul istaagay muhiimadda kulankaasi u lahaa. Waxaana yidhaahdeen bismillaahi raxmaan raxiim, magacaygu waa Saciid Bashiir Xasan, ka socda hay-adda New Horizon ee ka shaqeysa arrimaha dhaqanka, hiddaha, qoraalka iyo akhriska ee ka dhisan magaalada Muqdisho, islamarkaana qabata barnaamijka weyn ee caanka la yidhaahdo Muqdisho International Book Fair. Waxaan halkan u imaanay inaanu ka qayb galno shirweynaha weyn ee lagu soo bandhigayo Soomaali kalendarka. Waxaan ka socdaa Jabuuti xarunteeda cilmi baarista, inkasta oon ka tirsanahay haddana ururkan Oday Kasheeke oo aan odhan karayn ma metri karo. Intaa dabadeed waa ilaahay mahadi inaan maanta u joogo Soomaali oo dhan oo iskugu imatay say ay u falanqayso, uga tashato, uga anrisanto dhaqankeygii qayb ka mid ah. Magacaygu ah Maanmaal Buureed Gurxan,
أنا قدوميها أكاديمية عكارة كالتشرال أكاديمي وحنا دي سودوينا ونحن بلينا وحالك كان نوبي ري أكاديمية دا هديجيسكا يدغنكا وديك الشيكي عقبت كوين أي قبطي سو بردقيسو أو أه كالندركا أما هلاتوسكا سوماليدا أو أه هلاتوس سو ترين أها أكاديمية دقن كحد جس كي علم بارست أيه ذيك الشيء كي وحرمت ذي عصام الدسومي إن هرجس أيه مدرو حيكوها ولا نيكل ترسيك كاسي أو إيه مدرو كسر شقيني مكان هرجس بجبا مريض وانا لشاعين دونه ومحمد محمد يوسف محمد الكعسي كل سن تي في هرجس